الو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وامام الصومال وعن ذي السلام. دمرك يا عرورة الصومالية، رقى الصومالية دنبي آدان لغا قشين، دنبي آدي آدان لغا قشين، ولنا واد نغو وضع يهود هذين كانوا قدر فلسطين يهود با الله يسو قري با قحيسة إذن كان الله يسو أنا قحيسة يهود شرمل با دمي هوليكوستا كردي هوليكوستا إذن كانوا قدكتين arurtoodii chamber baa la galiyo gaajo lagu dilay idinka hoobiyo baas uu kanagu weeraray wuxuu tiyada idinka na barteen dulcad iyo daroor iyo ramasa iyo xagar dheere iyo dhagaxli iyo ifo iyo kaakuma iyo quxunta quxunta adduunka ku yaal idinka na barteen idinka na badeen عدو كلا نغو مسو دولي كتابيا نغو مسو دولي كان يقريا نوما قادة بعد كان بركة عسان إذن كان قفون تنقا دكتان إذن كان هو بيا نو قادة إذن كان مسكح دا يدا نايد ميركون نغوتان Somali ilaahay dadka arurta iyo hooyada Soomaaliyeed adduunka meesha qurux badan baa ilaahay ku abuur dalka ilaahay qurux badan baa ilaahay si nimcaa ka buuxda waxa laga calfan waayo gaajo noo dilay waa ragga Soomaaliyeed quxuntiyada Kenya waxana baray waa ragga Soomaaliyeed dariiq inaan ku umulno waxa noo geystay waa ragga Soomaaliyeed inaan caruurtayada gaajo u xabaalno waxa noo geystay waa ragga Soomaaliyeed intayna soo dhex galeen caruur iyo dumarka ay xabad naga dhex rideen iyagoon balaan banoo ahayn korkayagaad isku dagaasheen korkayagaad isku cunteen gurigaayagii baad burburiseen iskuulladii baad burburiseen masaajidadii baad burburiseen futurekayagii baad burburiseen nabadayadii baad burburiseen isbitaaladii baad burburiseen sharcigii allowgii baad burburiseen waadna xumayseen kenyaad dhibkaad noo geysateen kenya nooma geysa itoobiya nooma geysa yuhuudu nooma geysa gaaladaa noo kindhaanta markaa dalkayagii naga qaxiseen bay guri meelaan degnana siiya u nabadgelyana siiya naydmeer baad nagu noqotee siyaasiyiinta Soomaaliya waxba nagama qaadeen haddaad intiina kale fayowdihiin siyaasiyiintu waa wax la tarin karo idinkaasi bood garaynayseen idinkaa daba taagnaydeen idinkaan ka tegin markaan qorigan rido hooyada halkay tagaysaa naxaaskaygu xaggee tagaysaa caruurtaydu xaggee tagaysaa ilaa maantaad nagu wadin kuwayagii nasiib yeeshto dhibkii intuu gaaray ilaahay daba qabto meel nabada tegay naydmeer baad nagu noqotay wixiina soo maray niyadeeda kama soo baxaya arurtayada inaan gaajo u xabaalnaad nabadde dariiq inaan ku umulaad nabadde malaayiin maydka caruurta in loo haasaad nabadde dadka iyagoo xabad ku dhacaysa wada mayda inaan arag badnaad nabadde dalka iyagii baad goob colaadeed u bedeshe idinkaa isku jeedeena maydaan fiiri
محاد كدن بيسيسا محاد ككنت داد لوسو شقطقان هاي داد نباد لوسو آدان هاي حمر وينهن دي بعدو كامكو لهاي كسماي عربا بسنسيه كلهاي حمر عربي هندبا أرقيسة بسنسيه كلهاي نباد بقى لقب بلاي متشر أرضيغا الصومالية دباد بولها قفك الصومالية يباس بور بولها نايد مير وحانوغو النقدين حرق الصومالية سكح ضيضه وحان سو عرق نيبا كوضا قيلنا سكح ضيضه آمن كيبا كردنت بركو الرقا وكو قحيا ياد آمن بركو الرقا وكو قبيا ياد آمن بركو الرقا وكوركا اسكولا ياد آمن بركا اسكولا دي اسبتالة ايقو هوبيكو غفران ياد آمن بركا ايقو اسكوكا قرحيا ياد آمن حد شرف أولاده أجلنا بما تملك بنان ورق سوماليات كو هشيني هشيس كو يهي مجرد وغوي واغرون أيغان هالكي دكت وغوي لها ودد كان لشا وها عربا مامولا ريس ما قرنا يو حس كوكين درة ما قرنا يو حس كوكين قاضي ما قرنا يو ماشين كارتو دين كبعض ما قرنا يو نصيب درادان ماشين كدلت يوتوك سمين كرا محايقة بان كرا حدان لقرب تاقني قبائل قبائل يا وحان لو جوجد او سياسدين كرسي كرات سنيسان ايا ددكي يا عرورتي ما تدي كا دورتي تمرك يا عرورتو قبيل دنتودا ما عرورتو دوي ربا تمركو ميلاي كو دلان باي ربا وحبراشان ربنا المو اسكولانا لوغو ديسان ربنا نلول يا شقا عرورت الربطة دالكا يغو نبادان ربنا حان نغا غلا قبيل يا قبيل هورتي سالة بابو أولا دلت قبيل حوق قلي أدونك تيالك اللي بيه كوهي تيالش أدونك ودن بك حرانيه دربي هذا يجي فاني كوكا جايسي بربا ليبي او حرن او كسل عي بر ليبي جي نمكا كو حرن او اوي لشا مامو انكو سيدا يعني يدا او قد اي محكو صابرين او مركي شقا واي او عاررين ميلي شقا كرات سدا بركاسي افكا او قل ليبي يعني يبلان لوتو الى وضع الرحمن إلا وضع عسيس ولي باي ديب كيسي وضع دب عرو رمضان اينا ايا ري رمضان اينا ايا دوم رمضان اينا ايا مرمض وحاد صورة نيسا محاد سو مالك عدلي محاد ضد كالعوغة للمويد سيقال يوتو من جرمان تانا ايا ما انت عولاد سو مالي ايا دباس عط unu gugu gugu reeyo maanta dhalay iyo maanta maalinka culad baa socota wadad isku diina wadad isku dad wadad isku diira wadad walaala wadad isku luqada
Itoobiyaad fiirin meeqa dowladood baa dhacday. Hadba dowlad bay dhistaa. Kenyaad fiirin meeqa qoomiyadood baa ku nool waa heshiis. Marmar waxaad ku fikiraysaa Talyaaniga iyo in laga bixiyo wadanka Ingiriiska maaha Talyaani iyo Ingiriiski baa waxaan dhaabay. Talyaani Ingiriis ragga Soomaaliyeed unbay madaxa uga taagnaayeen caruurta waxba kuma samaynayn iyo dumarka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu idin hanuuni iyo xaqaydan waafajiyo. Falastiin waxaa ka dhacaya markaan arko. Waxaan iraahdaa talow nagaste Falastiina Soomaaliya noqon doonta. Meeshaa quruxda badanee qiimaha leh bugcaddaa Ilaahay nagu abuuray. Allaan kuugu dhaartay haddaan nabad laga helin sidii Falastiin iyo dhagax loo tuuray. Yaa sidii Falastiin yaa loo qaybsa. 100 milyan oon badlahayn baa kugu dhegan. Maanta Yurub iyo North America meel wax laga qaadayo dhul cusub baa la raadinayaa. Xeebtaasay wada dalxiis ka dhiganayaan inta adiga kaa qaxiyaan oo kaa ceyriyaan sidii Cali Baystank. Ragga Soomaaliyeed ma garanahaya gooran ama Cali Baystank noqon doono ama aan Falastiin noqon doona ma dheera haddaan raggan Ilaahay maskaxdooda bedelin. Ragga Soomaaliyeed oo Cali Baystank iyo Falastiin naga dhigina wareeshii war waxaad haysatiin ku heshii war dadka dariskiina waxaad haysatiin ma haystee ku heshii war nabadda ka tali war naagiina iyo caruurtiina u danay war hooyadiina iyo aabihiina u danay war nabad ku tali war 3 sanaad soo wade war waa shaqayn weyde war tuuga caloosha waa inuu aniga ileego cimrigiisa waa qaat dantiina aqoonsada. Allaan idin ku dhaartee caruurtii Falastiin sida loo laynayo saasaad nagu wadeen caruurtii Falastiin iyo caruurtii Cali Baystank saa intii daraago iyo sun saa laydinku buufiyo oo saa laydin dilo baa xeebta dheer oo Soomaaliya dalxiisaa loogu tagaa dadku heshiin weyda oo gaaska dhaymaka iyo khayraadkana lagala soo bixi cuqubadaa naga gasheen. Iskaxda iyada waa mid aan weligeed ka tegay. Habro waa weelayii. Habro media ay soo fariista. Habro qabraa idinkaa nightmare ku ridde. Nightmare baad nagu noqote. Riyaxinoon dhammaanayn baad nagu noqote. 3 sano oo riyaxinaad nagu noqote. Toban sano markaan dalka Kanada joogay, habeenkiina waa qaxi jiray, waa carari jiray. Maalintii aanu toosan waxaan arki jiray dalkan jooga. Mar alla markaad istaraada maanta fiicnaanay saabaad arkay tuuga meel ku shirays. Maxay u shiraya? Ambirburun kii meel qabtaba kuwa kale ku dhinaca ku dhegan. Waqooyigii mid baa jooga kuwa ku dhegan. Koonfurti mid baa jooga kuwa kale ku dhegan. Inta waqooyi iyo koonfur bay isaga yimaadeen bay ku shirayaan Kenya. Ambirburun saan u burburun lahayn meel walba isaga yimaadeen. Warsada lacagta iyadoo Dubai u soo dhiibtay ku qaybsade. Dumarka iyo hooyada caruurta Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Allaan idin ku dhaartee dalka sasafaalihiisa aan arkaay xal iyo nabad haddaan la keenin ragga Soomaaliyeed. Tashan waaye waa loo talay nin walba dalkii jawaan lacag uu ka doorta. Haddaan la iska qaban nimanka wax burburinayo dalka burburinaya awoodda anagaas raggaas siiyey shacabkaas siiyey. Haddaan la iska qaban allaan idin ku dhaartee ama sidii caruurtii dalka North America laga qaaday Mareykan iyo Canada Cali Baystank ayaydun dhagaxu tuuri ayaydun aalkolada ilmihiinna sun laydinku buufin adinkoo laga dhowdhooban ama sidii Falastiin baa raggiina intii la baabiciyo saqiir iyo kabir gam laydinka siin
markaas ay hooyooyinkiin oon warwaa ooynay anafa wayn dambe hanoo celinina warwaa qaxnay dadka mar dambe ha qaxnina warnimankaa rajaa intaad heshiisaan oo rajaa baada soo iftiimayse nimankaa intay meesha joogaanna wax la qabto markaygaa kacaana mid hagaagsan oo doorta kolleyba dumar tala wax fiican kama siinaysaan ragga soomaaliyeedo caruurta soomaaliyeed 30 sano ka mid iyo hooyada soomaaliyeed godo baad naga gashay nightmare riyo xunoon dhammaanayn baad nagu noqoteen halkaad nagu wadiin waa falastiin iyo calibaystaan haddaydaan heshi allah idin siisii xaqa allah idin waafaji hooyada iyo caruurtaada iyo xaaskaagana ka fakar markaad go-aan gaarayso raggii horaan taliyo yiri argeysa xabad aan ka dhex ridna caruurta iyo naagaha aan xamar aan ka dhex ridna kismaayaha ka dhex ridna hooyadood iyo caruurtooda midna umay danan haddana nimanka meesha siyaasadaynaya caruurtoodiba ma joogta caruurtooda dabaday u joogtaan allahna asturo allahna xafido markaad tashanaysiin kolleyba ma yeelaysiin talada hooyadiin iyo caruurtiina iyo dumarkiina ku dira ilmahana mustaqbal kan dhaama uga taga caruurta ama maraykan gaaya ama curka gaaya caruurtiina waa soomaali haddii la rabo dowladaha intay isbedelaan bay dhiigi digin naga baxa xaqa allahna waafaji sidaan ragga soomaaliyeedow dhibintaad noo geysateen iyo qaraacan iyo murug intaa nooga ekaato hooyo soomaaliyeedoo da-daydoon maanta wiilay dhashay xabaalin bikaas ragga soomaaliyeed dibka u geystay ma jiro nabad iyo farxad rag soomaaliyeed baa noo diidoo sabab noo noqday 30 sano lasoo dhaafiya ka badan allah idin xafada allah idin hanuuni wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu